gudoomiyaha gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali oo in mudahaba ka maqnaa gobolka awdal ayaa maanta duhurnimadii lagu soo dhaweeyey gobolka awdal waxaana laga hortagay gudoomiyaha gobolka awdal degmada dila oo ay ridda laga soo galo gobolka iyo sidoo kale deegaanka gariya cawla ku yaala daleedka magaalada boorama gudoomiyaha gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali waxaa deegaanadaasi kaga hortagay isla markaana si meeqaan sare u soo dhaweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xogayaha dowladda hoose xasan yuusuf riraash xogayaha maamulka gobolka awdal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka ogolaha deegaanka degmada boorama iyo sidoo kale duqa degmada boorama intii aan sida tooska loogu soo galbeen gudaha magaalada boorama wax warfidyeenka halkaasi kula hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka qayb qaadanaysay soo dhowinta loo sameynayay badhasaafka gobolka awdal mas-uuliyiintaasi ayaana sheegay inay ku soo dhoweynayaan gobolkii uu maamulayay haaba waa nagu daahnay halkan maanta waxaa maraya madaxweynihii gobolka gudoomiyaha gobolka awdal mudane cabdiraxmaan axmed cali oo xoogaa muddo howlo shaqayn nagaga maqnaa runtii gudoomiyaha kulen ee soo dhowow shaqo badan baad ku maqneed maadaama dowladii dhexaad ku maqneed dowladii dhexana wakiilaal ka tahay dee dadku waxay sugayaan kolley dhawaaqaagay sugayaan bal wax inaad wax badan oo ifafaala ah maadaamaad xukuumaddii wakiil ka tahay madaxweynenaad wakiil ka tahay gudoomiye waxaan leahay kusoo dhowo gobolkaagii kusoo dhowo degmadaadii kusoo dhowo dalkaagii kolley waxaan aad ugu hambalyeynaya gudoomiyaha hawsha uu ku maqnaayo safarka u galay ee uhaa shaqo qaran kolley shaqada xaggan uu ka waday xaggan uu ka waday waxaan leenahay gobolkaagii iyo degmadaadiiba kusoo dhawow isagaa madaxweynihii gobolka isagaa noo maqnaa isagaana ka warsugaynaa kolley waxay warbixinaa gobolka isagoo muddo nagaga maqnaa barsaafka gobolku hargeysa hawl shaqana ku maqnaa maantana noo soo noqday isagaa kusoo dhaweynay waftigan ballaadhan kusoo dhawow gudoomiye gobolku waa gobolkaagii dalku waa dadkaagii waxaan ku leenahay wax dhibaatay ma jiraan soo dhawow oo hawlo shaqo ugu maqnaa waxaan leenahay soo dhawow gudoomiye waa soo dhaweyn waxaan maanta halkan u nimidnay rabitaan kariim dhammaantiiba halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa barsaafka gobolka awdal oo muddo ka maqnaa gobolka isagoo ku maqnaa hawlo shaqo waxaan ku leenahay gudoomiye kusoo dhawow waa gobolkaagii waa nabad waa wanaagsan yahay waa alxamdulilahi rabbil caalamiin waan kusoo dhaweynaya maan raxiim gudoomiye aad baad umahadsan tahay dee waa gobolkaagii gobol lagaaga sheekeynaya maaha waxyaabahan yaree hadalladana dee waxa weeyaan kolley waxuun dibsuxid u baahan mas-uuliyadii hadday meesha taallana canaan way imanaysa cabashana way imanaysa haddii lagu canaanto cidi tv yada kaa canaanato dee waxa weeya waa tahad mas-uuliyadda u hayso oo xilkaana keenaya laadad halkaa joogta cudi kuma canaanateen marka waxaan leeyahay wax kasta oo reer boorama dhacaddee way xallin jireen gudoomiyaha gobolkiisiibuu yimi waxa isaguna halkaasi warbaahinta kula hadlay barasaafka gobolka awdal oo in mudahaba ka maqnaa gobolka waxaana uu ka warbixiyey ujeeddadii iyo sababihii uga maqnaa gobolka runtii dee iskamaa tegin adalka waxna waa hadhow waxna waa hadeer iskamaa tegin waan idiin tegay horta marka horeba oo gobolka nin u maqnaa baan ahaa iskamaanna maqlayna waan idiin maqlaa iskamaannaan imane waan idiin imi wixii waran faahfaahintana fadhi baynu isugu sheegi doonnaa nin gobolka u maqan un baan ahaa dhibaatadii dhacday ee barigaa ka dhacday howlahaan u maqnaa bay ka mid ahayd si ballaadhan waan isugu warramaynaa wixii dambe fadhi baan isugu warrami doonnaa wixii aanu soo qabannay iyo wixii halka hawli maraysaba aad iyo aad ba umaadsantahay waxaa la leeyahay barasaabkii gobolka awdal wuxuu gobolka uga baxay amni darro darteed kadib markii ay ka dhacday saraakiishii lagu laayay gobollada bariga darteed arrintaasi maxaad kaga jawaabtay maxaa isbedelay iminka markaas iminkaa dir warkiina way taagnayd iminkana way taagato waa anigana imi marka haddaa taa dee u maqnahay iminkaba maana imaadeen waa cimraan xuseen aadan muqbaayaha telefishinka caalamiga ee star tv boorama